دينا عاهر قلنت شرعية ده لبدي سنة مامل كي جري وحان صحيحي لبا شرعي هل كان لباتن يسقال هندسة شرعية أو كلا هوريا لان لبدا قولة بارلمانك إن كبدن أو كمدا شروع داسي وحي مهم ويهين هيرقلينتا هولاها دولادا سيدا سيدو قدوميها أشيغي لدقالان كأرقاق حسادا لدقالان كمسوماسوقا شرعيغا مامول كماليادا إيا حاقسين تا عيدا مادا أو آدي آد مهم نوغوه سيدا سأوغيد وحان سيح شمد له لبدا قولة وقع وصرينا إن إيدا دجيان هيرقلينتا إيا أنسيحينتا شرعيداس إيا كوكالي أو مهم واه هولاها دولادا مدن يال يمروين مددي لبضة سنة هاي عن حلك هاي وحان حوق صارني كبعين تدق عليها ذلك هذي نقطة سيدا أنا دون وينها وجه للعين إن لقى فيه ديمة إيوه هذي نقول له هاي إن كرو قادنا دخلها جدها ذلك دنا عافنتها ديمة وحان سهوفن وقصوا بحني دمان شروطه نلوحي ري إيوه يولكي أن كل هشيني هي أدها هي أدى لعكتا أدونك IMF سي نلوغع فيه ديمهاس لنا عاد دخلق الدولة دا وحان سند كي لصور دافي دخلق الدولة دا أن كرو قادني بقول كي بصدن مركا لا إيغو سند كي كهري دخلق sanadkii 2017kii waxa uu ahaa 142 milyan ka doolarka halka sanadkan la soo dhaafay uu gaaray 184 milyan doolarka mareekanka waxaan rajaynaynaa in sanadka 2019ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado insha Allah si loo yareeyo halista ka iman jirtay dhunsashada ama musuqmaasuqa dakhliga dawladda waxaan dib u habeyn ku sameynay habka ururinta dakhliga dawladda waxaana ururinta dakhliga dawladda ku gaar yeelay wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka gaar ahaan bangiga dhexe halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay adeeg badan oo dawli ah sidoo kale waxay dawladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaan .so waxaanu dib u soo ceshanay xubnimadii ururka caalamiga ee isgaarsiinta waxaan dejinay qorshaha 5 sano ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada qaranka waxaan dhisnay hay'adda isgaarsiinta qaranka waxaan dhameystirnay sharciga shirkadaha ee loo yaqaan company law iyo kan hanti dhowrka guud dhamaan hawlahaas aan kor ku soo xusnay aan ku soo sheegay waxay udub dhaxaad u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dib u nabadeynta dalka guud ahaan waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn oo wax ka beddesho nolosha iyo mustaqbalkeenaba aan ka gaari doono dib u dhiska dhaqaalaha iyo mashruuca deen cafinta haduu Ilaahay yiraahdo mudane gudoomiye dhinaca siyaasadda waxaan xoog saarnay sidii ummada Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay waxa alla mahadiisa ah in annagoo wada jirna ay noo suurtagashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno
هدي تاي ندم دورشوينكا يو دغان دورشادا اي جمهوريه فدرالكا يو سيدوكالي سيدوكالي وداغا يو قيبسيغا خيراتكا دبيعيغا اي جمهوريه فدرالكا صوماليا وحن دمايسترني هندس شرعيات كي دورشوينكا يو ديبويغيستا شرعيغا حزبيادا سياسادد او مهم او اه جيدي سوتكا ديموقراطيينتا دالكا سي لو قبيتيرو دستوركا كوميلغاركا waxaan diyaarinay dhamaan xulashooyinka qodobada dastuurka ee ay dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaalada madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hanaanka federaalka qaabismeedka dawladda asteenta awooda dawladda hanaanka ee dawladeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka qaybinta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku milgaarka ah nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada iyo waliba hanaanka federaalinta maaliyadda intaas oo idil waa hawlo aan ka wada shaqeyn doono walaalaha dowlad goboleedyada haduu eebay yiraahdo hawlahaas oo loo ay doono boqolaal sano oo soo socda waxaan u mahadcelinayaa gudiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo gudiga madax banaan ee dastuurka ee dhameystiray qabiyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqeynta ka dhaxeysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas gudi waxaan ku dhiirigelinayaa labada gudi iyo xukuumadda inay si dardar galiyaan hawsha ay hayaan si loo dhameystiro 5 cutub ee ka hartay dastuurka waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dadaal ku bixiyay sidii dastuurka loo dhameystiri lahaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii iyo jannadiisii siiyo waxaan sidoo kale xusid mudan in bishii Juun ee sanadkii la soo dhaafay ay dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo dawlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen hanaanka khayraad wadaaga dalka gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee maamulkayga sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idin la wadaago in golaha wasiirada ay u suurta gashay inay ansixiyaan hanaanka dab u heshiisiinta qaranka hanaanka dab u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisa fulineed si loo qaabeeyo loona dardargeliyo dadaalada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda waxaan ku guuleysanay dib u heshiisiinta magaalooyinka ay ka mid yihiin dadka waalaha oo degan Gaalkacyo iyo Marka oo si wanaagsan u dhaqangalay degaano kalena waxaan ka wadnaa dib u heshiisiin meel fiicanna ay noo marayaan dhanka kale waxaan naga go'an inaan kamiro dhalayno wadahadallada maamulka Soomaaliland iyo dawlad federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheen Soomaaliland waa dad walaalaheen aan jecelnahay oo aynan kala maarmin waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Soomaaliland mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin
kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed waxaana naga go'an inaan sii xoojino wada shaqeyntaas haduu eebba yiraahdo waxaan boogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyay ay ku qabsan doonaan doorashooyinkoodu ee biiraha siyaasadeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada caalamka iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horeeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambeynin waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taaganahay ilaalinta midnimada madax banaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka badda iyo cirka xiriirka aan la leenahay wadamada dariska ah waa mid ku dhisan iskaashi oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada Soomaaliya waxay buddiga u ahayd ama u tahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika ujeedooyinka iskaashigaas wadamada Geeska Afrika waa in wadamada Geeska Afrika ay horumar waara ka gaaraan dhinacyada dhaqaalaha nabadgelyada siyaasadda iyo bulshada